galabta magaalada dhusamareeb annagoo joogna waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa annagoo ah murashaxiinta kale ah murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha cabdullaahi weeliye faarax iyo murashax kamaal daahir xasan guutaale iyo murashax wakiil murashax cabdi cabdullaahi axmed cabdidheere waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa waxaad og tihiin in 7 bilood lasoo dhaafay ay ka socotay magaalada dhuusamareeb sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad goboleedka galmudug waxaa xusid mudan in dowlad goboleedka galmudug 4 sano ka hor markii la dhisay ay ahayd markaan inay ayada shaqadeeda qabsato laakiin cadaadis ka yimid dowladda federaalka ah 2 sanood ugu dambeeyday dowlad goboleedka galmudug waxaa cunaqabateyn saaray dowladda federaalka ah si ay dana ayada gaara u leedahay uga fushato markii ugu dambeysana waxay kala dirtay maamulkii oo heshiiskii dowlad goboleedka galmudug madaxweyne xaaf iyo maamulkii ahlusunna waljamaaca ay gaareen ayaan daro dowladdu waxay uga can banaanaatay in ay broseskii afduubto muddo dheer waxay ku guulaysatay inay madaxweyne xaaf iyo maamulka ahlusunna labadoodiiba mid walba sidiisa u dhibaatayso waxaad og tihiin iyadoo maamulka ahlusunna uu halkan kusoo dhaweeyey heshiis la galay in dowladdu ku dhawaaqdo tiri heshiisku beenbeen buu ahaa sidii aan dhuusamareeb ku tegi karnay un baan ka fakaraynay oo heshiisyadii kuraasta lagu qaybsaday oo lagu heshiiyey ay ka baxeen murashaxiinteennan waxaan ku istaagnay in uusan murburin maamulka iyo dib u dhiskiisa baaqyo kala duwan ayaana ka soo saarnay adinkoo ka warhaaya in guddigu uu ahaa dowladdu ay soo saartay guddi farsamo guddigaasoo wada ahaa shaqaale dowladeed oo aan islamarkiiba ka baaqnay guddigaasoo markii koowaadba lagu dhisay rabitaanka filla soomaaliya iyo xafiiska prime ministerka wuxuu ka shaqeeyey in broseesku uu aad iyo aada u daba dheeraado waxaad ka warhaysaan muddadii dheereed ee lasoo dhaafay cabashadii ka timid odayaasha dhaqanka dadkii xildhibaana doonka ahay iyo kuwa hadda xildhibaanada noqdaba guddigaas dhibaatadaas intaas la eg geystay weli wuxuu ku sii indha adagyah iyadoo hadda aan leenahay baarlamaanka galmudug duruufihii lasoo maro dhan annagoo fiirinayna danta deegaanka yaan waxaan aqbalnay 89 xildhibaan oo lasoo saaray wax dembiya ay leeyihiin xildhibaanada lasoo saaray ma leh duruuf aad iyo aada u adag yay soo mareen ilaa haddana ku jiraan waxaad ka warhaysaan inaysan xildhibaanada lasoo xulay ilaa caawa aysan haysanin kaarar ay ku galaan hoolka shirarka hoolka baarlamaanka kumeelgaarka waxaa dhibaato ah ood og tihiin in dowladdu ay ka shaqaynayso weli guddigeedina uu dhex fadhiyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka waxaa wax aada iyo aada loola yaaba ah inay soo socoto doorashada guddoonka baarlamaanka ah xildhibaanaduna aysan haysan kaar ay ku galaan goobta shirka waxaa isweydiinay marka oon galabta shirkan jaraa'id ka mid a sababaha aan u qabanay xildhibaanada 89 ah ee la dhaariyey ID kaarka haddaan la siinin albaabka ciidanka joogaana ee ciidan ay soo dirsadeen xafiiska ra-iisul wasaare ee xafiiska madaxtooyadu soo iskama celin karaan qof kaloo beenana ma gashan karaan xildhibaanada waxaan codsanaynaa number 1 berri waqti aan ka dambaynin waa inay helaan budget ADX-ka ay ku geli lahaayeen hoolalka shirarka ciidamaduna waa inay ogaadaan xildhibaankuna xasaanad leeyahay hoolka uu ramana geli karo shala galab saaki xildhibaane ka yimid xamar oo federaalka ah yaa waxaa lagu celiyey barta kontaroolka magaalada laga soo galo kaarkooday la baxeen ciidanku waxay yidhahay annaga ma naqaanee wasaaradda amniga ha laydinka soo waco macnaheedu waxay tahay magaaladii aan lasoo gelin annagaa sidaan rabna aan ka yeelnay maxaan rabaa inaan saaxiibaday wax u hambeeyo shirkan jaraa'id waxaan u qabanay broseskii wax allaalay waxa alla soo halleeyeen wixii odayaal cabaadood arkaydeen wixii xildhibaano la dhibaatayood arkaydeen wixii wax laysdaba mariyood arkaydeen waxaan ku qanacnay in broseska xildhibaanada ka soo baxay aan ayaga la macaamilno oon ayaga la heshino waxaan codsanaynaa in horta guddiga farsamada ee dhibkaas ka soo shaqeeyey maalin horena waa ku dhawaaqay inay shaqooyinkoodii lagu celsho oo dowladdu ku celdo gaar ahaan xafiiska prime ministerka waxaa ka socda nin saaxiibkeeya oo aniga aan wasaaradda arrimaha gudaha keen oo yaxye cali hariiri la yidhaha afduubka ugu badan ninka broseska ku haya
وساحبك يحيى أتصنعنا دولتك أتصنعنا سي شخصي أتصنعنا إنه فرها كلب بارلمانك هذا أنت ويحكي دم به وفلكي كروافلكي وما تسيني هاي فرها كلب وكو لابو هن أتصنعنا إن حل اللي بعندنا لصية كاركودا سيدا وقول أخسيها بدل سدح وهن أتصنعنا إن بارلمانك جدون كدورشة جدي وهو سارتي لو ما لح بنيه إنه دورشة أسوق معموله وحكوره إنسان oo aan ku soo xatimaya in baarlamaanka doorashadiisa la yiri waxay dhacaysaa maalinta jimcaha Ilaahay wuxuu quraanka ku yiri ayu alladina aamanu idaa nuudiya lisalaati min yawmil jumaa fas'u ila dhikri llah wa dharu albay' ganacsiga ha laga tago maalinta jimcaha dhikriga ilaahay ha la qabto ganacsiga waxa kamida dadka siyaasada ah waxay ka shaqeeyaan siyaasada kuwa dukaamada waxay ka shaqeeyaan dukaamada shaqada hal la joojiyo ahad waxaan aad iyo aad u la yaabannahay waxa galabta jimcaha loo qabanay aydu la heli karo subax sabtiga in la qabto doorashada aan codsanayna in doorashada subax sabtiga la qabto hadii ilaahay yiraahdo galabta magaalada dhusmareeb anagoo joogna waxaan shirkan jaraayid ku qabanayna anagoo ah murashaxiinta kala ah murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug wasiir dowlad wasaaradda arrimaha gudaha abdullahi weeliye faarax iyo murashax kamaal daahir xasan guutaale iyo murashax wakiil مرشح عبد الله أحمد عبد الله وحن شركة جرايد وقبلنا وحد أكتهين إن تضبط بيل ولا صور عافي كسرتي مجالة دوسة مرب سيد لوجا لو دبلوجي قليل لها دولة جبلات كل مدوك وح حسيت مدن إن دولة جبلات كل مدوك أفر سنة كور مركي لدسي أي هاد مركان إن أيده شغدي هذا قبسته لكن عدد سكيم من دولة فدرالك labadi sano ugu dambeeyay dowlad goboleedka galmudug waxa uu qabtay saaray dowlad federaalka ah si ay dana ayada gaar ah u leedahay uga fushato markii ugu dambeeyayna waxay kala dirtay maamulkii oo heshiiskii macal dowlad goboleedka galmudug madaxweyne xaaf iyo maamulkii ahlusuna wal jamaa ay gaareen ayaan daro dowladu waxay uga cambanaanatay in ay prosesskii afduubto muddo dheer waxay ku guuleysatay inay madaxweyne xaaf iyo maamulka ahlusuna labadoodiiba mid walba sidiisa u dhibaatayso waxaad ogtihiin iyadoo maamulka ahlusuna halkan ku soo dhaweeyay heshiis la galay in dowladu ku dhawaaqdo tiri heshiisku beenbeen buu ahaa sidii aan dhusmareeb ku tegi karnay un baan ka fakaraynay oo heshiisyadii kuraasta lagu qaybsaday oo lagu heshiiyey ay ka baxeen murashaxiinteennan waxaan ku istaagnay in uusan murburin maamulka iyo dib u dhiskiisa baaqiyo kala duwan ayaana ka soo saarnay adinkoo ka warhaya in guddigu uu ahaa dowladdu ay soo saartay guddi farsamo guddigaas oo wada ahaa shaqaale dowladeed oo aan isla markiiba ka baaqnay guddigaas oo markii koowaadba lagu dhisay rabitaanka fila soomaaliya iyo xafiiska prime ministerka wuxuu ka shaqeeyey in prosesku uu aad iyo aad u daba dheeraado waxaad ka warhaysaan muddadii dheereed ee lasoo dhaafay cabashadii ka timid odayaasha dhaqanka dadkii xildhibaana doonka ahay iyo kuwa hadda xildhibaanada noqdaba guddigaas dhibaatadaas intaas la egeystay weli wuxuu ku sii indha adag yahay iyadoo hadda aan leenahay baarlamaanka galmudug duruufihii lasoo maro dhan annagoo fiirinayna danta deegaanka yaan waxaan aqbalnay 89 xildhibaan oo lasoo saaray wax dembiya ay leeyihiin xildhibaanada lasoo saaray male duruuf aad iyo aad u adag yay soo mareen ilaa haddana ku jiraan waxaad ka warhaysaan inaysan xil dhibaanada lasoo xulay ilaa caawa aysan haysanin kaarar ay ku galaan hoolka shirarka hoolka baarlamaanka ku meel gaarka waxaa dhibaato ah ood ogtihiin in dowladdu ay ka shaqeynayso weli guddigeedin uu dhex fadhiyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka wax aad iyo aad loola yaabo ah inay soo socoto doorashada guddoonka baarlamaanka ah xildhibaanaduna aysan haysan kaar ay ku galaan goobta shirka waxaa isweydiinay marka oon galabta shirkan jaraa'id ka mid a sababaha aan u qabanay xildhibaanada 89 ah ee la dhaariyey ID kaarka haddaan la siinin albaabka ciidanka joogaana ee taa ciidan ay soo dirsadeen xafiiska ra-iisul wasaare xafiiska madaxtooyadu soo iskama celi karaan qof kaloo beenana ma gashan karaan xildhibaanada waxaan codsanaynaa number one berri waqti aan ka dambeynin waa inay helaan budget ADX ay ku geli lahaayeen hoolalka shirarka ciidamaduna waa inay ogaadaan xildhibaankuna xasaanad leeyahay
hoolka uu ramana geli karo shala galab saaki xildhibaane ka yimid xamar oo federaalka ah yaa waxaa lagu celiyey barta kontroolka magaalada laga soo galo kaarkoodaay la baxeen ciidanku xiraya annaga ma naqaanee wasaaradda amniga ha laydinka soo weeyo macnaheedu waxay tahay magaalada yaan la soo gelin annaga sidaan rabna aan ka yeelnay maxaan rabaa inaan saaxiibaday wax u hambeeyo shirkan jaraa'id waxaan u qabannay proceskii wax allaalay waxa la soo halleeyeen wixii odayaal cabaadood arkaydeen wixii xildhibaano la dhibaatayood arkaydeen wixii wax laysdaba mariyood arkaydeen waxaan ku qanacnay in proceska xildhibaanada ka soo baxay aan ayaga la macaamilno oon ayaga la heshino waxaan codsanaynaa in horta guddiga farsamada ee dhibkaas ka soo shaqeeyey maalin horena waa ku dhawaaqay inay shaqooyinkoodii lagu celsho oo dowladdu ku celdo gaar ahaan xafiiska prime ministerka waxaa ka socda nin saaxiibkeeya oo aniga aan wasaaradda arrimaha gudaha keena oo yaxye cali hariiri la yidhaha afduubka ugu badan ninka proceska ku haya waa saaxiibkeeya yaxye waxaan codsanaynaa dowladda ka codsanaynaa si shaqsiya u codsanaynaa inuu faraha kala baxo baarlamaanka hadda inta wixii ka dambeeya wuxuu falki karo waa falkii waa mahadsan yahay faraha kala baxo waa kow labo waxaan codsanaynaa in xildhibaanada la siiyo kaararkooda sida ugu dhaqsiyaha badan leh saddex waxaan codsanaynaa in baarlamaanka guddoonka doorashada guddiga uu saartay loo madax banneeyo inuu doorashada isagu maamulo waxaa ka war haysaan oo aan ku soo khatimayaa in baarlamaanka doorashadiisa la yidhi waxay dhacaysaa maalinta jimcaha ilaahay wuxuu qur-aanku ku yidhi ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi iljumca fascow ilaa dikri illaahi wadaru lbayca ganacsiga ha laga tago maalinta jimcaha dikriga ilaahay ha la qabto ganacsiga waxaa ka mid a dadka siyaasadda ah waxay ka shaqeeyaan siyaasadda kuwa dukaamadana waxay ka shaqeeyaan dukaamada shaqada ha la joojiyey aheed waxaan aad iyo aad ula yaabannahay wax galabta jimcaha loo qabanayo iyadoo la heli karo subaxa sabtiga in la qabto doorashada waxaan codsanaynaa in doorashada subaxa sabtiga la qabto haddii ilaahay yidhaahdo